xaflad ballaadhan oo lagu taageeraya 26-ka Juun ayaa ka qabsantay gudaha magaalada Laascaanood iyadoo ay ka soo qayb galeen wasiirro wax karad iyo cuqaal iyo bulshada noocyadeeda kala duwan. Hadalladoodina waxaa ka mid ah sida tan: 28-kii Juun 1906-kii inaynu xornimada qaadanay oo dal qaran jira oo ummadaha adduunka ka mid ah aynu nahay, runtii habeen aad iyo aad u qiimo badan oo geesiyaal badani u goodgaleen oo abwaariin gabaya ka tiriyeen oo dad badani qalinka ku dagaalameen oo culimmo badani diinta sheegtay oo rag aqoonyahana intaasoo jeer Ingiriiska tageen oo xornimadeenna ka dalbadeen oo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan qoriga u qaatay oo daraawiishtii dagaalantay oo goobo badan ku dagaalantay ayay ahayd. Waxaan u mahadnaqayaa haweenka faraha badan ee ka soo qayb galay shirkan xuska 26-ka Juun. Waxaan u mahadnaqayaa odayada faraha badan oo ah kuwa Laascaanood marka laga hadlayo odayadooda iyo duqadooda iyo raggii talada ka go'aysay ah oo ay ka wada muuqato. Baan u mahadnaqayaa inay shirka ka soo qayb galeen. Waxaan jeclahay inaan wax ka idhaahdo 26-ka Juun. Horta halkan anagu waxaan u nimi in aanu wax ka weynayno oo aanu wax ka qabanno in aanu xuska 26-ka Juun weynayno. Waxaan filayaa 30-kii sannadood la tegey iyo 30-kii ka horreeyey habeenkii Faarax Ciise Cabdi ka sheekeynayay iyo maalmuhu ka sheekeynayay wixii ka dambeeyey inaan 26-ka Juun arrin ay leedahay ama Soomaaliland ha ahaato ama Tii Maxamed Siyaad Barre ha ahaatee in xuskeedu waa aad iyo aad u liitay baan filayaa. Halkanna waxaan u nimi waxa weeye in 26-ka Juun la weyneeyo xuskeeda oo ahayd markii ugu horreysay ee calan Soomaaliya leedahay oo ka dhashay Soomaaliland British Protectorate-kii halkan la qabtay. Dadka kale taariikhdiisa ma aqri karo maadaama aanu taariikh leenahay. Halganku wuxuu ka bilaabmay ninkii Ingiriiska ahaa ee berberay yimi ayuu ka bilaabmay. Caradii ayaa daraawiis ka kacday in berberay Hargeysa gaal fadhiyo. Waa 21-ka sannadood halkaa gaadhay, waa ta dhibaatada badan soo martay. Halganki daraawiis markuu dhammaaday waxaan rabaa inaan in yar ka fahamsiiyo bulshadan meesha fadhida reer Sool. Halgan qabow baa bilaabmay, halgan qabow oo isku jir ah ayaa ka bilaabmay gobollada waqooyiga. Sheikh Bashiir ninkii loola jiray ayaa wuxuu ka haystay ciidan iyo niman wadaadaah oo culimo ah, wuxuu galay ayda, wuu dagaalamay, Ingiriiskii wuu la dagaalamay, waa la dilay. Waxaa ka gabiyay ninkii la yidhaahdo Haaji Aadan Afqallo, duhur baa Bashiir lagu shaqladay daaragtiina, waad haysaan. Waxaa ka kacay oo ka dagaalamay waqooyiga Salaan Arabay, daarood ka jabay, way saaq dadab ku xeerayd, nin la dilay. Maxaa kaga digtaa soobad daba joogo? Waxaa ka mid ahaa 4-tanaadkii markii Talyaaniga Ingiriiska isku dileen cumar ku joog buurta u dhaxaysa Berbere iyo Hargeysa. Halganka waxaa ku dhintay nin cumar ku joog loora jiray, nin reer Hargeysa baa la yidhi ka gabayo waxaad ammaantaa Talyaaniga ay oo Ingiriiska ammaan. Wuxuu yidhi gudaha ceelka Hargeysa intaa gaajo ku seexday iyo intaa wax gasiintay haddii laysuba geeyo balaha waa isku gaw. Bal maxaa laba gaalo aftirsiin iyo gudboon, midna aan u gubayno midna guusha u siin, waa aniga iyaga dhiisha. Aqoonyahanka dhammaan shaqaalaha dowladda oo shaqeeya bahda waxbarashada, caafimaadka, haweenweynaha gobolka Sool, ikhyaarta saxaafadda, dhammaantood waxaad ku salaamaysaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa waa haweenweyn oo halkan aynu isugu nimid xuskii 6-daan guuradii Juun 26-ka Juun Jamhuuriyadda Soomaaliland markii aynu calankeenna ka qaadanay waddanka Ingiriiska. Dhammaantiin runtii kolley caawa farxad weyn bay noo tahay. 6-daan sanaa laga joogaa maalintii aynu saan cadaalihii Ingiriiska aynu xorriyaddiina ka qaadanay oo aynu kala wareegnay
calankeenii suubanaa oo waa markii ugu horreysay oo dhul soomaaliland dad af soomaali ku hadla calan laga taago. Runtii soomaaliland bay ahayd meeshaas taariikhdaas u gaartahay. Waxaa la yidhahdaa sacab laguma qari karo. Runtii wax weyn weeye maanta inaan halkan isugu nimaadno inagu weli gobolka Soola innaga taariikh baa inoo sii dheer taaso waad ogtihiino boqolaal wiil iyo boqolaal halgama oo daraawiisha inagaga maqan xorriyadda inaan helno. Soomaaliland runtii wax muhiima wanaagsan oo meel weyn baan ka galnay. Dhammaanteen runtii maalintan waa maalin weyn. Waxaynu ku leedahay qarankeennan suuban aynu maanta dul harsanayno calanka tawxiidka leh waa maalin taariikhiga ku suntan. Sidaad ogtihiinba waxaa la go'aamiyey in aynu runtii xafladaha noocan oo kale isugu nimaadno wax weyn aynoo ah. Aasiya Maxamed Axmed, Aasiya Samowada, Kalsan TV, Laascaanood. BC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga, loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC.